مانت مقالة بورما سرسمية لوغو دافوراي شركة عصبو نديفين دونتا مقالة بورما ينواحي جيدا شركة دانو لغو مقعابو بدبادو كمباني ايا واحا مناسبة دالم دافوركو كاقبسون تاي هوتال سوي مقالة بورما مناسبة دانو واحا كسو قيب غالاي حلدبان ندقولا هاد ديگان كدقم دا بورما حقياها قبل كاودال دوقة دقم دا بورما iyo waliba mas'uuliyiinta shirkadaasi iyadoo dhamaantood ka dhahanaysay wajiyadooda baahida loo qabo in la nadiifiyo degmada Boorama iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ugu horeyn madashaasi ka hadlay Axmed Xasan Aadan oo kamid ah mas'uuliyiinta shirkada badbaado kuna dheeraaday fikirkan iyo xilliga uu ku dhashay waxa uu yiri maanta waxaa si rasmi ah shirkadda badbaadada ugu wareejiyay labada xaafadood ee Sheekh Makaayil iyo Sheekh Axmed Salaam waxaan dadweynaha xaafadaha degan ugu bashaareynaynaa inaan u bilaabi doono adeeg hufan inay guri kastaaba heli doono adeeggiisa oo wiigii laba jeer ugu yaraan laga qaadi doono qashinka waxaan kaloo ugu bashaareynaynaa inaan baambiin doono xarumihii qashinka laga dhigtay xaafadaha dhexdooda ahaa ee sababay daacuunka iyo xanuunka lagu bilaabay waxaan gali doonaa 7 bisho kaambeyna oo aan ku nadiifin doono magaalada oo rabna dadweynaha ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan shirkadda badbaado waa shirkad diini waa shirkad ay aasaaseen dhalinyaro aqoonyahanna oo dad oo dhalinyartiiniya inagoo gobolkii iyo degmadii aqoonta laynagu tuumeeyey waxa ceeb ah inay la yiraahdo xanuun buu qashinkeen maadaama cilmi iyo aqoon lagu dhisay shirkadan waxay noqon doonaa shirkad system ku shaqeysa oo guri kastaaba adeegiisa u heli doono sidada iyaguna waxaa hadalada iska daba qaatay xildhibaanada golaha deegaanka oo dhamaantood soo dhaweeyay iyagoo xil ka saaran yahay degmadani Boorama iyo waliba nadiifintooda waxay yidhaahdeen ciddii la timaaday imkaamiyadkeega iyo gaadiidkeega iyo qalabkeeda way soo dhaweynna waxa weyna taamir maamul kala duwan tabay tiin infact way buuxiyeen in la hertari waana soo dhaweynna waana hawl aad iyo aad u ballaaran haddii alla raadno waxaan leenahay shaqadaasi badbaado ee dhalinyartaasi cusub allah ku astu shaqadaasi dhalinyartana in la soo dhaweeyo ciddii wax ku soo biirsan waxaan leenahay warka kulli shirkada ma maahe magaaladu waa afar waa xood buu qaybsantaa xaqiiqada marka laga hadlana horta shirkadii hore dib baabuurteediiba aad buu sii tandaray magaaladuna way qaadi kartaa labada shirkadood waana la wada shaqayn karaa buuxa meesha dhex yaallaana runtii wuu iska dhammaanaya marka waxaan leenahay in laga wada shaqeeyo magaalada sidoo kale isna waxaa madashaasi hadalka ka qaatay xogeyaha gobolka awdal mustafa cabdi axmed isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi waxaan dhiirigelinaynaa shaqo abuurka ay la yimaadeen dhalinyarta rabaanna kuwa dagaalamaan shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta gobolka iyo dhammaan gudahaan dalkaba kule mashruucan cusub ama shirkadan cusub waxaa ka shaqo gali doonaa shaqaalo badan ha noqoto dirawaliin waxaa noqota dad mataqaanaa soo ururiya biilasha laga yaabaa inaa 50 qof inay shaqo ka helaan haddaan lahay maamulka gobolka waxaan dhiirigelinaynaa shaqo abuurka waxaan dhiirigelinaynaa investmentka ay dhalinyartu la imanayaan ay gobolka shanayaan ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday aduqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Mayrane oo soo dhaweeyey cid kasti oo danaynaysa nadiifinta iyo weliba horumarka degmadani magaalada Boorama amudiya airport aan ku qaybino shirkadii horena ay ka shaqeysay labada xaafadood Shicali Johari iyo Cismaan shirkadda dambana ee cusubina ay ka shaqeysay Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahil afarta xaafadood ee magaaladuna ay nadaafadoodu sida ugu taam noqoto waana mid loo baahan caafimaadkiina ku jira dadweynahana waxaan u sheegaynaa weliba amar ku siinaynaa in qashin dambo bannaanka ay soo dhiganay ina jirin shirkad walba xaafada labada xaafadoodna siinay waa inay iyadu alaabiyo ku gaadhaa ee qashinka uga qaada si kastaba ahaatee shirkadan ayaa ah mid baahi weyn loo qabo laguna dirsan doono waxqabadkooga sida ay ka dhawaajiyeen mas'uuliyiinta shirkadaasi badbaado waa Samiixa Maxamed Cilmi TV-ga caalamiga Star magaalada Boorama.